isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka saaxil iyo culimo kale oo ka tirsan wasaaradda gobolku waxay si wada jira u shaaciyeen in ardaydii ka qayb gelaysay tartanka xifdiga qur-aanka kariimka bisha barakaysan ee rabadaan ay usoo diyaar garoobaan oo tartankaasi la qaban doono culimadani waxay sheegeen in tartankaasi uu bilaabmi doono 13 bisha barakaysan ee rabadaan qabashada liisaska ardayda ka qaybgeli doontaana ay soo xirmi doonto 5 bisha barakaysan ee ramadaan waalidiinta iyo maamulada madaarista waxa ay ku buuriyeen inay si weyn ugu diyaar garoobeen jaayisadaha la bixin doonaana kuwii sanadkii hore ay ka qaadisanaan doonaan waxaanu kulankan isugu nimi in aanu ku iclaamino in musaabaqadii tartanka qur-aanka kariimka ee gobolka saaxil la qaban doono 13 bisha rabadaan musaabaqadaas oo sidii hore ka duwan oo kadaalig insha allah halkan ayaa fariin kale waxaan uga diraynaa ganacsatada insha allah tacaala gobolka in iyaguna u diyaar garoobaan nafaqayntii ama magaranaysa maalgelintii tartankaasi qur-aanka ee barakaysan insha allahu tacaala si ay magaas ugu diyaar garoobi lahaayeen wax weyn insha allah ay gacan weyn ugu geysan lahaayeen waxaa iyaduna insha allahu tacaala halkanan shayna baaq uga diraya maamulka insha allahu tacaala gobolka saaxil oo iyaguna aad iyo aad ugu khayr qaba kana qayb qaatay insha allahu tacaala garab taagan dhiirigelinta kitaabka ilaahay subxaana wa tacaala iyaguna sanadkan iyaguna marashada u diyaar garoobaan insha allah bajad u diyaariyaan insha allahu tacaala lagu hawlgeliyo lagu fuliyo hawshaasi aynu u diyaar garowno ayaan leeyahay bisha barakaysan ee rabadaan macaahidda madaarista iyo dhammaanba bulshada ku dhaqan gobolka saaxil waxaynu faraynaa inay u diyaar garoobaan musaabaqadii qur-aanka kariimka ah oo la qaban doono insha allah haddii ilaahay ina gaarsiiyo 13 bisha rabadaan oo ay maanta ina ka xigto muddo bil ahi ayna ka xigto mabta maanta iclaanka ma u kalifto wax weeye sanadkan iyo sanadkii horeba hawsha waxa lagu wareejiyey wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa la wareegtay sidaa darteed waxaanu iclaankan u qabannaa sidii markii hore ahaydna way iska bedeshoo markii hore meelo tirsan iyo caasimada ayuunbaa tartanka loo qaban jiray laakiin maanta 7 degme ee gobolku ka kooban yahay macallimiinta iyo maamulayaasha macaahidda iyo madaarista waxaan u sheegnay in dhammaantood maanta laga soo qaybgelayo tartankan macallin kastana maanta midhaha uu soo saaro iyo waxa uu madasha ugu la yimaado ayuunbaa lagu qiimeyn doonaa sanadkii hore waa ogeydeen khayr allaha siiyo dadka mada ganacsatada ayaa waxay la baxeen gaari baa la siiyey inantii hesha khayr allaha siiyo sanadkan insha allahu tacaala jaayisaduhu halkii inay ka sarreeyaan mooyaane ka yaraan maayaan marka ganacsatada iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo shaqaale weynaha ka howlgala gobolka saaxil waxaan leenahay war tartankii qur-aanka kariimkaaba la qabanaya cidda loo qabanaya waa caruurteennii cidda laga doonayo inay dhaqaalaha iyo kuturbiisha ka bixisaana waxwey waa idinka waxa weeyaan wax ka qiimo badan oo maanta adduun lagu bixiyo qowlka ala kahor qaadidiisa ma jirto markaa cid kasta waxaanu ku boorinaynaa oo ka codsanaynaa oo leenahay khayr allah idin siiyo walaalayaal arrintaa wax weeye 30 maalmood baa inaga xiga inta ka horeysa de inaga laynaga doonaya wixii hawsha lagu qaban lahaa ardaydeenna aynu yididiiladeeda iyo hawsheeda weliba waxaa kaloo jirta macallimiinta iyo maamulayaasha ardayda soo kaxaynaya iyo ardayda kharashka waxa weeye waa laga bixinayaa wax kharasho haba yaratay iyaga laga doonayaa ma jirto marka culayskaasaa jira dee marka waxaan leenahay khayr allah idin siiyo hawsha cid waliba wax weeye wixii aad kari karta kaga qayb gaado dadaal badanna hala saaro bilaa mubaarak nidig telefishinka caalamiga star tv berbera